waan ku faraxsanahay heerka tacliinta Puntland ay gaartay. Anoo xogogaal badan u ah meeshii ay ka soo bilaabatay qaranjabkii kadib. Runtii maanta waxaa farxad noogu filan tirada ardada aan aragnay ee heerar kala duwan isugu jirta ee ka qalinjabisay maanta halka oo ah jaamacaddan keliya ee hadda faraceedu garowa yahay difcadii tobnaad. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan inta ku howlan waxbaridda da'yarta ee maraaxisha kala duwan laga soo bilaabo dugsiyada qur-aanka ilaa ay heerka jaamacadeed waqtiga badan geliya si ay u soo saaraan ubad qayb ka qaata horumarka bulshadan ay mar walba hiigsanayso. Dabcan horumarku wax dhammaada maaha, tacliintuna wax dhammaata noqon mayso. Maalinba meel baa la joogaa. Meesha maanta aan joogno shalay way ka fiicnayd, laakiin waxaan rabnaa berrito wax ka fiican baan rabnaa maanta. Fiicnidaas waxay ku imaanaysaa dadaal wadajir ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isu kaashadaan, nolosha qaybaheeda kala duwan dadkii ka shaqayn lahaa halkii ka soo baxaan, hadday injineer yihiin, hadday caafimaad yihiin, haddii ay yihiin maamulada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee bulshadu u baahan tahay nooc kasta ay tahay, hadday macalimiin yihiin, hadday garsoorayaal yihiin, hadday nooc kasta yihiin. Markaa shaqada ay hayaan jaamacaduhu oo ah waxbaridda iyo tababaridda dadkii xirfadlayaasha ahaa shaqo sahlan maaha. Su-aasha dowladda u taalla iyo cid walba waxa weeye, dadkaas waxaa la rabaa siday u shaqayn lahaayeen in gacan laga wada geysto. Waxaa runtii waajib ku ah dowladda inay u fudiso oo ay ka qorshayso sidii ardadaasi ay ugu soo biiri lahaayeen qaybaha bulshada ee hadda ku howlan horumarka dalka, haddii ahaan lahayd kuwa private-ka ah iyo haddii ahaan lahayd kuwa dowladda. Marar badan waxaan ku celcelinay marxaladda dalkeennu marayo ama fursadaha shaqo ee hadda shaqo bixiyaasha ama dowladda ah ama shirkadaha kooban ee dalka ka jira iyo waxa la soo saaray ee ardaya isuma filna. Waxaa aad iyo aad u badan ardada mar walba soo baxaysa fursadaha shaqo oo la haysto. Marka waxbarashadu macnaheedu horta shaqo keliya lagu helo maaha, maxaa yeelay wacyiga iyo noloshiisa qofka kor u kacaysa. Waxa u weynaa halka ugu dardaarmaya waxa weeye, ardaya way fiican tahay dowladda iyadoo kaashanaysa ee cid walba inay shaqooyin u abuurto, laakiin hadday taas roobi weyday waxaa laga rabaa ardayga ruuxadiisa sida uu hadda rector ka sheegay inay hal abuurayaal noqdaan oo shaqooyinka iyaga abuurtaan. Dowlad ahaan waxaan aad ugu dadaalnay dalkan inaan nabaddiisa, deganaashihiisa, xasiloonidiisa ka shaqayno, shuruucdiisa horumarino si shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee suuragalka tahay inay shaqaale badan qaataan dalkan aan ugu soo hoyno. Muddadii 3 sano aan joognay iyo barka 4 sano ku dhow, waxa ugu weyn oo aan qaban jirna waxa weeye dalkan inuu istiqraar iyo deganaansho sharci iyo mid maamul iyo mid amni u helo. Waad ogtihiin dowladda waqti badan waxay gelisay dib u habaynta ciidanka, shaqaalihii oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo mushaharooyinkooda kor loo qaaday, waxyaabihii aasaasiga u ahaa kaabayaasha ama dhaqaalaha ama kuwa amniga ay kor u qaaday, waxyaabahaas oo dhan sababta loo sameynayo waxa weeye dalkan inuu helo furfurnaan dhaqaale oo suuragal noqoto ardadan faraha badan ee soo baxaysa inay shaqooyin helaan iyo nolol karaaman. Waxyaabaha la rabo in dal lagu aamino oo hadda dalkan laga sheekeynayo oo Malaysia oo ariga iyo ragtarka iyo rag fara badan wax ku soo baranay xilligii xorriyadda qaatay iyo xilligii Soomaaliya qaatay way isku dhawaayeen ama iskuma dayahay. Haddaan khaldanayn 2008-dii meelahaas ama 2006-dii meelahaas qaatay. Maanta meesha uu marayo waxa uu ku gaaray siyaasadda horumarinta tacliinta ay sameeyeen iyo siyaasadda ku saabsan xagga wax soo saarka iyo dhaqaalaha ay kor u qaadeen. Annaga ka dhul weyn, annaga ka khayraad badan, annaga maaragtay wax badan dheer, laakiin haddana fakhri maalin walba baryo joogto ah ku jira ayaa nagu habsatay.
meesha looga bixi karo waxa weeye waa laba shay iskaashada annagu oo is aaminna oo nolosheena ilaahay aaminna annagu ummadda iyo adduunka u furfurnaana annagu dalkeena u diyaarina inuu noqdo dal dad kasta wax la qabsan kara oo ku faraxsanahay bariga afrika inay jaamacadda Lincoln ay hadda wax la samaysay laakiin waxaan rajaynaynaa ardadiinnu inay shirkadaha maleysiya iyo kuwa east africa iyo kuwa yurub iyo maraykanka inay la u sameeyaan iyagana sidaas oo kale inay wakiilla halka u noqdaan wax soo saar iyo qorshayaal iyo barnaamijyo u sameeyaan sida ay ku imaan karto oo laga eegayo waxa weeye dhinaca horumarka iyo deganaanshaha siyaasadeed waa muhiim dalku hadda wuxuu u jihaystay inuu adduunka iyo dadkiisa ku qanciyo nidaam furfuran oo dowladnimo inuu leeyahay waxaa dowladdu gacanta ku haysaa sidii doorasho qof iyo cod loo geli lahaa kaasoo dhammaystiraya habka maamulka dowladnimadeenna oo hadda kooban waxaan ku faraxsanahay jaamacadda bariga afrika iyo jaamacadaha kale ardadoodu inay doorasho qof iyo codoo xora ay sameeyaan oo ay ku yeeshaan madax aan muranka taagnayn guddoomiyaha hadda jaamacadda bariga afrika ma lagu muransan yahay soo sanduuq kuma soo bixin sidaan xogta ku hayo ardadoodaa dooratay weliba hadda rektorka intii aan la joogay wuxuu ii sheegay awood dheeraada inuu leeyahay ardayga la doorto maamulka iyo ardada dhexdoodaba uu xataa qayb ka yahay horumarka ay jaamacaddu samaynayso fariinteyda ugu muhiimsan waxa weeye anoo xogogaal u ah ardada iyo tacliinta iyo meeshii laga soo bilaabay haddaydan helin nidaam furfuran waxa la baranayo runtii calaam su-aal badan baa saarnaan doonta haddaanan nidaam dowladooda la isku hadlayn karo u caalamka aragna dalkaan isbeddel inuu ku dhaco aad bay u adkaanaysaa waxaa ani ahaan iyo dowladdan ka go-an inay dalkan dhaafiso meesha hadda uu joogo oo ay u furto dal furan oo la wada leeyahay oo qof walba xuquuqdiisa asaasiga u heli karo xuquuqda waxbarashada xuquuqda waxdoorashada xuquuqda nolosha waa xuquuq asaasiya oo dhigaya dastuurka puntland iyo kan soomaaliya nabadaba maalinba intii la kari karo ayaa la gaarayaa in badan oo ka mida waa la gaaray dabcan tacliinteennu wayn ognahay inkastoo dowladdu wax xagran iyo dowladaha saaxiibka nahay ee naga caawiya ay wax badan nala qabtaan laakiin haddana culayska xooggiisa wuxuu ku dhacaa waalidiinta iyo dadka awliyaa umuurka oo ardada mas-uulka ka ah runtii arrintaas waxaan rabnaa inaan gacan ka geysanno mustaqbalka in ugu yaraan waxbarashada asaasiga ay noqoto waxbarasho free ah oo aan ardada iyo waalidkaba aan culays dhaqaale ee saameyn ku yeelan karin horumarkaas iyo geedigaas aan ku jirno runtii dad badan oo aanan garanayn oo cadow ah baa jira oo meelo dhowdhow wax ka fiirinaya waxaan u baahannahay codka dhallinyarada oo ah aqoon-yahanka bulshada iyo mustaqbalka hogaamiyaasha dalkan inay hoos u fiiriyaan mustaqbalkooda siday u horumarin lahaayeen oo qayb ka qaataan nidaamka dimuqraadiyadda ee dalku hadda gacagta saaray oo ah talada aan wadaagno oo qof walba go-aanka masiirigiisa uu ku gaari doono inuu codkiisa ku dhiibto inaad gacan weyn ka geysataan ayaan idinka codsanayaa waxa weeye mustaqbalkii inaa ku jira waxaan idiin sheegayaa oo anigu markhaanti u ahaa u soo joogay xilligii tacliinta aasaaskeedii puntland haddaan khaldanay waxaan u malaynayaa mid aanan garanayn waa dhici kartaa iskuulkii ugu horreeyay garow anaa ka furay 2009 haddaan khaldanay waana baari doonaa qof iiga horreeyay waa dhici kartaa waa 30 sano ka hor puntland waxaan filayaa intii aan tacliinta ka shaqaynayay min baran ilaa laascaanood ilaa gabdagob iskuulladii ugu horreeyay ilaa gaalkacyo mas-uuliyiintii ka furayaan qayb ka ahaa xilligaas waxaan ogaa dad badan oo naga soo horjeeda oo diidi jiray oo tacliinta cadow u ahaa oo dhihi jiray tacliintii waxaa ka sheekaynaysa maxay dagaalaa lagu jiraay waxaan ardada ka joojiyay ciyaalkii baad naga fasaadinaysaa oo iskuulaadii waxaan la aqoon u wadaa bini aadamku mar walba dad saasa lama weynayo waa sax dalku dagaallo ku jiray laakiin ma dagaal keliya laga shaqaynaya soo in wax la isku wada maaha quruxda maanta la haystaa ka dhalatay dadka maanta diidan oo leh doorashadu naga daaya looma baahna
ليه بما محايل ابن آدم مر والبغيب نقتيف أسك جرت لكن هدي أنت وناك وده أي كأ مستو وحى وناك سن ده مشروع عسى هل كاش كنت مية تعلين ده ما أنت أت وروح ده كم وقته وحي لقسوة مري عدي قوب جوجو هيد باقرانيس مع تعلين ده أساسية من ده جامعة ده هير كمان ده اللي قاري قيدي قاسين وليس وصعنايا وحان رجيني دادك أقوياهن كأيمان ده جوجة هرمرك دل كاريني قعوي بيقستا وحان كوكر صونا هاي ده قناشها إيو إماركتي هرمرك الله هايستو مروال بوحا أهرمودة دادك أقوياهن مركز تو دبات دعدو عد وهو الرئيس اللوير وادتك أقوياهن كا وشيخ محمود وكم دي هاي هذا مركز جدًا بس أبارها دعين جدجي كقيب قادنا وحكم دها بدون يكحين هرمود بوها أرماس هدي دباتك على دعدو هدي مشاكل دعو هدي دجال دعان هدي إلهي نقوم كيان وحكس تو دعه دتك أقوياهن كوي دتك مروال بوتهاني وحن رجينا يا damaan idinku isku duuban macallimiin iyo ardayba isbeddelka dalku uu heegsanayo oo danteena igu wada jirto ina gacan way ka geedistaan wali waxaan rajaynayaa in jaamacaduhu cod dheer maadaama iyagu ay tijaabiyeen oo doorashooyinku ugu yaqaanaan oo istoorteen oo runtii ay uga baxeen maamulka hebel magacaabay arday ah oo ay tahay ardadu inay awoodooda yeesheen iyagu dhexdooda ay iska dooranayaan ama tan ahaato BSU ahaato jaamacad kasta waa follow up gareeyaa waa la socdaa doorashooyin waliba xor ah oo si wanaagsan u dhacay magaalada Garoowe ka sii fara wacanta xaafadaha magaalada Garoowe oo doorashooyin ka dhacayaan maan doodan waxaan aad ugu farxay media ka arkay niman odayaal ah oo isku soo saraxay xaafadaha inay madax ka noqdaan oo waliba waxay qaban lahaayeen sarxaya oo dadku ay kala dooranayaan waa horumar runtii aan isleeyahay bulshada aan danteeda ku jirta maxay yeelay markii la is doorto waxa soo baxaya dadka kartida leh dadku waxay soo bandhigayaan awoodahooda doonistooda ee rabaan inay dadku u shaqeeyaan hadii maalin walba mid aanan diyaar ahayn lagu la kulfo iyagoo waxyaabo kale la xeerinayo waxa dhici karta isna inay culays ku noqoto dadkii iyo bulshada inay culays ku noqoto waxa fariinta ugu muhiimsan ee dawladda isbuucyadan u taalla ay tahay waxa weeye golayaashi deegaanka ee 37 degmo ayaa loo dareeray gudiga doorashadu wuxuu hadda ku hawlan yahay 37 degmo sidoo ugu soo sameyn lahaa seejooyinkii codadka la dhigi lahaa seejooyinkaas codadka la dhigayo waxa la rabaa in la gaarsiiyo qof kasta oo muwaadin ah xaqiisa dastuuriga ah inuu codeeyo in gurigiisa lagu geeyo meesha ugu dhow masaafada isugu dhow intay isu jirsanayaan waa shaqo ay ka shaqeynayaan waxaan rajaynayaa in gacan la siiyo gudiga doorashada ee madaxa bannaan ee ka shaqeynaya inay doorashada dalka gaarsiiyaan waxa maalmo dhowey dadka qaybtiis ay hadal ka keeneen gudi dawladda ku dhawaaqday oo ah inay caawiyaan dalku sidii doorasho u dhicday dabcan dalka doorasho inay ka dhacdo waxa mas'uul ka ah dawladdu gudiguna wuxuu mas'uul ka yahay doorashada inuu qabto farsamo ahaan si cadaalad ugu soo baxdo dawladda waxa laga rabaa amniga doorashada ku dhici lahayd dawladda waxa laga rabaa goobaha doorashada lagu geli lahaa dawladda waxaa laga rabaa caafimaadkii markii doorashadu dhacayso cidii haday dhibaato u timaado ka qaban lahayd dawladda waxaa laga rabaa iskuulaadka iyo xarumaha dawladda ee wasaaradu waxbarashadu inay u fududeyso inay noqdaan meelaha goobaha codbixinta sida adduunyada kale ta ah dawladda waxaa laga rabaa in ay u diyaariso garsoorkii iyo cadaaladii hadii murano dhacaan dawladdu door kasta ay leedahay waxaa la rabaa inay qaadato gudigaas oo wasiirka arrimaha gudaha madaxda ka yahay oo rajadiisu waxa weeye inuu u fududeeyo sidii dalka doorasho ugu dhicilayd amniga doorashada loo sugi lahaa runtii haddaynan ka helin bulshada gacan iyo wacyi dawladdu waxba ma qaban karto maxay la dawladdu waa dawladdiinni waxa idinku aad rabtaan bay qabanaysaa annaga maalin walba su'aasha lagu soo noqnoqoto oo waxgaradka iyo cid walba ama mar walba Puntland lagu dhali lahaa waxa weeye doorashada qofka codka ah goormaad qabanaysaa duruufihii la soo maray dib ma rabo inaan ugu noqdo maanta diyaar baa la yahay inuu qabto haddii diyaar loo yahay waxaan rabaa in gacan la siiyo waxaan rajaynayaa mar walba dad ka baqaa jira horumarka waa dabeecad bini aadamka ku jirta cid kasta oo baqdin ka qabta inay doorashada danaha ummaddan ay leedahay lagu gaaro
waxa la rabaa inuu burhaantiisa banaanka keeno oo dadka u sharro. Laakiin waxyaabaha dadka bartay meelaha dadka lagu xaqoqo oo yaqaanaan oo ah kicinta qabyaaladda warxumatashiilka iyo dadko la geliya cabsi, taas waxaan u malaynayaa dadkan waa ka garaad sarreeyaan oo waa ka gudbin. Dalkan dib u noqon maayo. Istoorada Maleysiyaanka sheegtay safarkeeda hore iyo safarkan inta isbeddel ku dhacay garow iyadaa markhaanti noogu filan. Dowladnimay waxaa isku yimaadeen. Reer meel degan waxaan ma keenin ogaada. Masaafir reer baa keenay. Dowladnimaa lagu keenay iyo gacan dowladeed oo adduunka u fidisay. Waxaan u baahanahay dowladnimada aan horumarsano. Raktarka wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamuud gudoomiyaha qaybta garow dhismaha meesha u bannaan hadda inay ka dhisi doonaan dhismayaal cusub oo waaweyn oo adduunka uu ka caawinayo si ardadu ay helaan facilitygii loo baahnaa iyo tacliintii loo baahnaa. Waad ogeedeen garowe hool intaan dad qaada xataa iska daayay xilliyadii la aasaasayay meel lagu shiraaqi lahaa. Maanta waxa la haysto waan u jeednaa horumar dowladeed baa lagu keenay. Dowladnimadaas maalinba meel bay gaaraysay. Laakiin mar walba waxaa ka dhiman inaan ku darnaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa maalinta uu joogo waxaa u toomoon oo munaasabka ah inuu gacan ka geysto. Runtii xukuumaddan iyo dowladdan aan u madaxda ka ahay waxyaabo aasaasi ah oo weliba aan halka uga dhaqaaqay halkan uga dhawaaqay maalinta aan tartan ku jiray xafladda hoolkan bay ahayd. Waxaa soo bandhignay yoolasha aan rabno inaan qabanno oo ku salaysnaa tayeyn iyo tiigs. Idinkaa markhaanti ka ah buuggii halka aan ku soo bandhignayna dad badan way haystaan. Waxyaabaha aan ka hadalnay oo dhan qodobka hadda aan bartanka ugu jirno oo doorashada ah oo saddex degmo ka qabsoontay ayaan isdhihi karnaa waa midka weli aan meeshii aan rabnay aan ka gaarno. Hadday ahaan lahayd dhismaha ciidanka, hadday ahaan lahayd kor u qaadidda shaqaalaha tayadiisa, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd joogteynta mushaharooyinka iyo kala dambeynta dowladnimada, idinkaa markhaanti u ah. Waxaan ku kalsoonahay haddii qodobkaas hadda lagu guda jiro uu guulaysto Puntland meel aan laga soo qaban karin bay gaaraysaa. Hormuud siday u ahaan jirtay Soomaali inteeda kaleetana hormuudkaas ayay ahaanaysaa. Waxaan halka u sheegayaa tacliinta hadda waqooyi Soomaaliland iyo Koonfurtaba waxaa la yidhaahdaa iyagaa xoogaa ka hormaray. Laakiin waxaan ii sheegayaa iskuulladii ugu horreeyay markii burbur kadib ahaa meesha ay ka furmeen Puntland bay ahaayeen. Weliba waxaan ii sheegayaa waxaan dadku badan oga yiray macalimiin fara badan oo Boorab iyo Muqdisho wax ka furay boosaasay ka tageen xilligaas. Laakiin mashquul kalaa la galay. Waxaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada tacliinta fura ahayd horumarka halka lagu gaaray tacliin baa lagu gaaray iyo siyaasad degan oo suuban oo ay hormuud u ahayd deganaansho iyo kala dambeyn. Labadii qodob aan xoogga saarno dalkan geediga uu ku jiro aan gacan ka geysanno, isbeddelka dowladnimeed aan qayb ka qaadanno. Waxa ugu muhiimsan oo aniga dardaarankayga ardada maanta halka qalinjabisay waxaad ka shaqaysaan sidii aad ula imaan lahaydeen mashaariic wax ku ool ah oo noloshiina iyo qoyskiina aad ku maaraysaan. Hay-adaha ama shirkadaha ama dowladda xafiisadooda waxa ka bannaan waqti keliya ku dhumanina mashaariic la imaado. Shalay waxaan halkaas uga dhawaaqnay ciddii mashaariic dhinaca wax soo saarka ah, kalluumaysiga, caafimaadka, xoolaha, beeraha la timaada oo dadka shaqo abuur badan u samaynaysa inay dowladdu maalgelin u raadiso meeshay rabto ha ka keento ama budgetkeeda ha ka keento ama adduunka howlo qeylo dhaanto ama bangiyada dalka jooga damaanad ha ka noqoto. Waxaan ballan qaadnay, haddana aan kala hadlay madaxda jaamacadahana aan rabaa inaan ka wada aragno sidii ardadan loogu heli lahaa inay helaan fursado shaqo oo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Maxaa yeelay markii qoysaskooda maareeyaan bulshada qayb ka mid ay maareeyaan, horumarka qayb ka mid ay qaateen, nolosha isbeddelkeeda qayb. Waxaan ka shaqaynayna waxa way sidee nolol wanaagsan ugu noolaana. Waxaan rabnaa aan qabanno ama aan waxbaranno ama ciidan aan ahaano ama madax xafiisyo dowladda aan ka shaqayno waxa weeye sidee nolol qaraaca leh oo horumar la aan u samayno. Wax kaleeto oo macno ay ka leedahay dowladnimada loo aasaastay adduunyaduba intaas u aasaastay. Dowladaha adduunku waxay ka fakaraan dadkooda sidee nolol karaamal ugu noolaan lahaayeen. Annaguna taas mid lamadaan rabnaa inaan ka shaqayno. Puntland haddaan nahay dadka Puntland baa waajib naga saaraya. Runtii waxyaaba aan la isku dayin bay dowladdan isku dayday.
waad ogtihiin wadooyinka shaqada ka socota min boosaaso ilaa iyo gaalkacyo ilaa iyo maaragtay dhinaca laascaanood waa waxyaabaha dadkeenu ay aaminsanaan jireen inaan la qaban karin waxaan ku faraxsanahay shirkado wadani ah iyo injineeradii jaamacadihiina ka baxday ayaa hawshaas gacanta ku haya waa horumar weyn marar badan baan ku celcelinay shaqo u furan dadkan qof ajnabi ma qabanayo laakiin su-aasha waxa weeye haddaa idinku diidaan see la yeelayo hadda shaqooyinka ugu badan ee ama dhismayaasha ka socda ama hoteelada ka socda dad fara badan oo ajnabiya dalkan ka shaqaysta oo weliba intaa u soo qulqulaya waxay leeyihin fursad shaqaa ka jirta dadkeenina waxay leeyihin shaqa la-aan baa jirta waa laba shay oo aan isqaban karin taas waxaan rabaa madaxda jaamacadda inay hoos u fiiriyaan oo ardada la soo saaraya takhasusku waa muhiim laakiin waxaan ku talin lahaa koorsooyin dheeri ah in lagu daro oo ah hab nololeedkii qofka siduu u noolaan lahaa ama shaqo u abuuran lahaa waan filayaa rectorku inuu si fiican u yaqaano elective course qofka skilliskooda kordhinaya oo u samaynaya inuu noqdo qof wax walba ka shaqayn kara wadamada maraykanka lagu yaqaanay malaysiyana way uga dayatay inaan ardayga markuu ka soo baxo uusan noqon arday hal shaqo loo diyaariyey uu noqdo arday shaqooyin badan qaban kara marka waxaan rajaynayaa takhasuska rabti dhigo laakiin manhajka dhexdiisa in lagu daro inuu ardayga waxyaabo badan oo skillis uu yeelan karo marka aad baan u rajaynayaa inaan noqonno dad wax soo saar dad camaliyiin oo wax soo saara dad hadal aynan noqonin waan rajaynayaa isbeddelka bulshadeenna ku socda inay tacliinta ay noqoto meesha hogaaminaysa isbeddelkaas hadday ahaan lahayd akhlaaqda hadday ahaan lahayd kartida hadday ahaan lahayd wax soo saarka waxaan insha allah annaga iyo jaamacadaha iska kaashan doonaa isbeddelka ku dhacaya da'yarta dhinaca mukhaadaraadka iyo waxyaabaha runtii bulshada dhaawaca geersiiya waxaan rajaynayaa inay ardadu noqoto kuwa dadka ardada aan waxbaran dhallinyaradeenna inta xooggooda fursadda tacliinta maysan helin sababo kasta ha kalifaan marka inta waxbarataa indhow ah inta waxbarataa la rabaa inay hogaamiso inta badan ee fursadda weysay waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan horumar gaarno annagoo isku duuban inaan dalkeenna u wada shaqayno isbeddelkan iyo horumarkan aan ka shaqaynayno wuxuu u baahan yahay dad nafti hurayaal ah oo aa marna dib uga noqon waxaan idiin sheegayaa heerka aad soo gaarsateen dadka reer puntland oo dhan ma gaarsiin dad taariikhdu qortay oo kooban ayaa gaarsiiyey oo ku fara adeegay inay waxadan quruxda badan maanta ah ay samaysmaan dadkii inaad qayb ka noqotaan baa la rabaa waxa quruxda badan oo aasaasmi kara maanta fursad baa haysataan dhallinyaradiina soo koraysa inaad wakhti gelisaan oo aydan raadin meesha maanta la joogo inaydan kala qabsan keliya ee aad noqotaan dad isbeddelka qaybka ah maanta waa maalin farxadeed ee waalidiinta si gaaraan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay ku bixiyeen ubadkooda ilaahay idinkiis waxaan ugu rajaynayaa inuu ilaahay ka siiyo ajri xasanaad sabirna ay mutaystaan waalidiin fara badan oo awood u lahayn ubadkooda inay tacliintooda ka fargareeyaan ayaa maalin walba garab taagan duruuf adag bay ku dhool yihiin laakiin waxa uu ka gubanayaa wiilkiisu ama gabadhiisu inay asaageed ka hormarto markay arkaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii kaleeto jaamacada aadaya ama waxbaranaya iyagana waxay rabaan inay meel kasta ha ka keenaan ay u waqti kuuliyaan jaamacadahana waxaan ugu mahadcelinayaa dadka danyarta ah fursadaha iyo scholarshipka ay siiyaan insha allah arrimaha ku saabsan tacliinta ahmiyad badan baan siinaa laakiin awoodda dowladdu weli way kooban tahay waxaan rajaynaynaa haddaan iskaashanno inaan wax badan qaban doonno waad mahadsantihiin hambalyo dhammaantiin intii ka qalin jabisay